بسم الله الرحمن الرحيم كلانتها قندا وضيال هالكن وعربسي نيوس وحاد وسود واتان قضبضا وقدار قران ورال كان دين هنا وحاكم داع متكم داع قراها وزيرة حكومة السومالي لان او كدقى حيالات كستاء او عادو السومالي لان او كغفا ايدي سنكرا ارمدا مدوبة وشاعسي ان لعقف ربضان او راذين يسو حكمين تكوفيد سقالي طبان سوماليا ولد السومالي عمر هور لكسو ركتي بندوغة مقالة مغدوشة كجرة اي مساجد دا لغو تكدو سلاده عشاها يترا وحدا انتا سوحايا هايان قطبط او قدار قران او رار كارب سينيسا ندين هننا صاحبيال مركه روحان إذا كنت سنة 9 سبسكرايب كادنو سارتان واتكمل نقطان بحضة كحران وراركي وربحنا ذا هاد يجار سيدة جوكتادن وحالكا نقصو باهنا نقضى وغضاء وقوهر أي أهلا حوغها وراركينا بل سمر كوهر قدر ذي قبل شادا وقتها المعمل أذيقا ذا قصو بايكو سوكر ليسي شركة ده هوغان كوا شركة ده السعودالك قييقا إيه بريا قلبات سمت كاني عصوب إيه لبدا كوني اللباتانك شركة ده بريا قلبات oo horeba shacabka ku dhagan geeyigooga barteen safar raaxo leh adeeg hufan iyo sidoo kale amaan lagu kalsoon yahay marka la kulan haboon saaxiibyal daawad yaa laynu ku bilaawno mid ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliland ayaa ka digay xaalad kasto oo cadawga Soomaaliland ay uga faa'iideysan karaan wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliland Yasiin Haaji Maxamuud Faraton ayaa ka digay xaalad kasta oo cadawga Soomaaliland ay kaga faa'iideysan karaan waxa uuna ku taliyay in laga fogaado wax kasta oo nabadgelyada waxyeelayn kara wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliland oo u waramay wargeyska geeska Afrika ayaa sidoo kale ka hadlay bisha barakeysan ee Ramadaan iyo sababta loo joojiyay qaadka waxa uuna ugu horeyn u yiri xanuunka coronavirus ma ahan xanuun sahlan oo la fududeysan karo mana ahan xanuun la mid ah xanuunada kale ee jira waa xanuun sababay in dad badan oo ku kala nool daafaha dunida iyo qaaradaha dunida u dhintaan dad badanna ay u liitaan imikan waa xanuun si yar oo fudud oo loo kala qaadi karo si degdeg ahna u fidiya waxaana tusaale inooga filan qaabka xanuunkan u go'doon geliyay caalamkii sida awgeed in la qaata awaamiirta lagaga hortagayo xanuunkan ayaa haboon wacyigelinta iyo awaamiirta dowladda waddana ma ahan mid la fududeysan kara ee waa in sidooda loo qaata maxaa yeelay dowladda dadkeeda lix jecel ayay ka qabtaa xaalad kasta oo ay ku badbaadinaysana waa u diyaar in ay ku dhaqaaqdo qaadkana sababta loo joojiyay waxa ay tahay in laga taxadaro oo taxadar badan laga sameeyo caabuqa COVID-19 ayuu yiri wasiir Faraton mar uu ka hadlayay bisha barakeysan ee Ramadaan ayuu baaq u diray guud ahaan shacabiga Soomaaliland ayaa yiri bisha Ramadaan aynu galnay waa bishii xasanaadka 10ka naxariista ayaynu ku jirnaa oo hadda inoo bilowday 10ka dambi dhaafka ah uu ku xiga 10ka naarta Alleh uu ka xureenayo adoomadiisa amalka fiican la yimaadaana way ku sii xigtaa ee Allaha inaga dhigo dadkii uu naxariistaa ee halaysa saamaxo oo qofna yaana qof kale calooshiisa xumaan ugu haynin tan kale ha laga digtoonaado dagaal beeleedyada iyo xeelad kasta oo cadawga inooga faa'iideysan karo oo iskuna duubnaano ilaalinana nabadgelyada meel aynu ugu soo wada jeesanaa qabyaaladda ha laga dheeraado ayuu ku soo gabagabeeyey hadalkiisa wareysiga gaarka uu siiyey wasiirka arrimaha dibadda mudane Faraton wargeyska geeska Afrika wali waxaa daawanaysan wararka Arabsiin iyo saaxiibyalla qaramada midoobay ayaa shaacisay in lacag fara badan oo ku dhow ilaa iyo 500 oo milyan oo dollarka Mareykanka ay ugu raadinayso xakamaynta COVID-19 ee gudaha Soomaaliya qaramada midoobay ayaa shaacisay qorshe ay raadinayso 500 oo dollarka Mareykanka ah oo loogu diyaar garoobo ka falcelinta cudurka coronavirus ee Soomaaliya iyo saameynta bini'aadnimada iyo mid dhaqan dhaqaale uu keenay sida lagu sheegay war saxaafadeed ka soo baxay xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya maanta qaramada midoobay iyo saaxiibada kale waxa ay daaha ka rogeen qorshaha u diyaar garowga iyo ka falcelinta COVID-19 ee Soomaaliya
si loola tacaalo saameynta bini'aadinimada iyo midda dhaqan dhaqaale uu keenay xanuunka coronavirus ayaa lagu yiri war saxaafadeedka. Saameynta coronavirus waa mid aad u daran, ayuu yiri Mr. Adam, ku-xigeenka wakiilka xogayaha guud ahna isku dabiridaha arrimaha bini'aadinimada ee Soomaaliya. Ahmiyadda koowaad waxay tahay in laga taxadaro in xanuunkan uu u faafo si xad-dhaaf ah, iyadoona loo marayo in khatarta cudurkan leeyahay dadka loo sheego, dadkana laga baaro xanuunkan, iyo weliba in dabagal lagu sameeyo dadka la macaamila qofka xanuunka lagu arkay. Ilaa iyo markii Soomaaliya ay xaqiijisay xaaladii ugu horeysay ee coronavirus 16-kii Maaj, kiisasku waxa ay noqdeen kuwa isa soo daba dhacaya, kuwa iska soo daba dhacaya cirkana isku sii shareeraya, ilaa ay gaareen 286 xaaladood. 22-kii bishan Abriil, dadka xanuunkan uu soo ritay waxaa ka mid ahaa 15 howlwadeenna caafimaad. Muddadan cudurka safmareenka ah waxa uu saameeyey dhaqaalaha iyo habnololeedka, waxaana hoos u dhacay badeecadii dibadda laga keeni jiray. Maciishada ayaana sare u kacday. Lacagihii Soomaaliya loo soo diri jiray ee kaga imaan jiray dalka dibaddiisa ayaana hoos u dhacay. Xirnaashiyaha dugsiyada ayaa saameyn sidoo kale waxa ay ku yeesheen warbixinta qaramada midoobay, sida lagu sheegay ku dhawaad 1 million oo carruur ah oo Soomaaliyeed. Qorshahan loogu talagalay in lagu howlgeliyo 6-9 bilood waxa uu u fududeynayaa hay-adaha samafalka iyo kuwa horumarintaba in ay dib u eegis ay ku sameeyaan mashaariicdooda, lana jaan qaado xaaladaha isbeddelka ah, iyo weliba inay sare u qaadaan howlaha ay hayaan si loo yareeyo saameynta xanuunka COVID-19 ee Soomaaliya faraha ba'an ku haya. Ugu dambeyntiina, dowladda Soomaaliya ayaa amar horle ku soo rogtay banduga saaran magaalada Muqdisho iyo sidoo kale salaadaha ee cushaha iyo taraawiixda ee lagu tukado masaajidada, waxaana dowladda amartay in salaadahaasi lagu oogo guryaha. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in la mamnuucay in salaadaha cushaha iyo taraawiixda lagu tukado masaajidada ku yaalla magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta iyo culimada Soomaaliyeed ayaa lagu amray in salaadaha taraawiixda iyo cushaha guryaha lagu oogo, loona hoggaansamo amarada dowladda ee bandowga habeenkii si looga hortago faafidda safmareenka COVID-19. Bandowga ayaa markii hore bilaaban jiray 8 habeennimo, hase yeeshee waxaa lagu sameeyey isbeddel, waxa uuna iminkan uu bilowdaa 7 habeennimo oo ah xilli aan la gaarin salaadda cushaha. Go'aanka ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee dowladda Soomaaliya ay masaajidada ugu mamnuucayso qaar ka mid ah salaadaha, iyada oo maalmo ka hor ka laabatay go'aan la qorsheeyey ee la doonayey gabi ahaanba lagu xiro masaajidada ku yaalla gudaha Muqdisho. Kadib markii la ogaaday in dhimashadii maalmahan aad u sii badanayso, kadib markay diinta Islaamka adkaysay ahmiyadda ay leedahay ilaalinta nafta, xifdul nafs, kadib markii maanta oo ay taariikhdu tahay 1 Ramadaan 1441 kuna beegan 24-ka Abriil 2020, kulan isugu yimaadeen mas-uuliyiinta wasaaradda iyo culimada, islana gorfeeyeen xaaladda cudurka iyo sida muxuu ahaayey laga yeeli lahaa waxyaabaha maanta soo kordhay iyo awaamirta dowladda. Waxaa ka soo baxay shirkan warmurtiyeedkan: 1. In dadka ay u hoggaansamaan amarka dowladda ka soo baxay ee ku saabsan bandowga iyo dhammaan awaamirta dowladda. 2. In dadku soconin laga bilaabo 7 fiidnimo ilaa 5 subaxnimo, guryahoodana joogaan kuna tukadaan salaadda cishaha iyo taraawiixda guryahooda, maadaama xilligaas uu ku soo aadayo xilli bandow. Waxaa ganacsatada loogu baaqay in gargaarka dadka la badiyo. 5.
culimada waxaa lagu booriyay inay sii joogteeyaan wacyigelinta bulshada iyo dhiirigelinta taakulaynta dadka danyarta ah. In Ramadaanka la badiyo ducada iyo Qur'aan akhriska allana loo noqdo. Allah subxaana wa ta'ala wuxuu leeyahay utubu ila Allahi jami'an ayyuha almu'minuna la'allakum tuflihun. Allah naga aqbala cibaadada ummadana ka badbaadiyo cudurka safmareenka ee COVID-19. Saaxiibyal daawadayaal, warkaad ka daawanaysana rabsaynayo saaxiibada qiimaha badan oo waynaga inta aad ku maasantiin daawashada warkan midkiisa intaan dib u kulmi doono xanadi kaga tagana sidaa iyo nabadgelyo.